السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا رمان تيمبه مالالبو آد شوكتان يسيو البو وعدكي بإذن سوغار يوه وصعيبكين حسين شامع وعن رمان ترونتين عن كهذا النوع عشر آد important to آه ورونتو لحريرة بيبسكا عن رمان تنان كهذا سيدي لو حسابي بيبسكا أما سيدي لو أغادا كان الوالبا انتا بيب وصعودي كوريو هوس labo waxaan rabaa inaan aydana aruntii aan ka hadlo sidee pibiska valuegiisa ama qiimihiisa loo helaa hadaa doonaysid inaad 10 bib suuqa aad ka shaqaysatid oo kale to 18 ka bib marka loo heli karo qiimahooda ayaan ka hadlaynaa waa aruntii 10 aad iyo aad muhiim u ah aan rabaa marka 10 kaas inaad fahantaan waqtina aad gelisaan si mustaqbalkiina trade-ka u yin anfaco hadii ilaahay u yiraahdo kuna soo dhawaada 10 kaas ayaan maanta ka hadlaynaa waxaan hor yaala waa MT4 ka oo aynu computer-ka ka furnay asaga aynu ku sameeyneyna maanta 10 ka sidoo kale to meesha kale oo istilaabta ah oo week hore aynu baranay ayaa aynu click sineyna ka bacdi istilaabta ayaa ina soo raaciso qiimaha inuu sheegayso waxaan dul tageyna marka candle-ka aynu doonayno inaan ogaano inta pip uu ka kooban yahay candle-ka waxaanu sameynaynaa marka candle-ka meeshiisa ugu sareysa ayaynu click sineynaa mouse-ka naga laakiin kama qaadayna farta waa ku soo jiideynaa si line-ka uu ino soo raaco dheer oo intu si doono oo line-ka ah oo ku tusay marka inuu candle-ka value-sa u kala socdo ka bacdi qiimihiisa ayaan hoos ka fiirineynaa aan point-igiisa waa 946 points so marka points-ka ayaan beep u bedelaynaa nambarka ugu dambeeya un baynu ka tageynaa waa 94 pips way pointiga markii bib loo bedelayo nambarka ugu dambeeya ayaa laga tagaa isagaaba tagaa 94 ka soo qaada laakiin round of hadii lagu soo biyo 95 ayuu noqonayaa mid kale ayaynu sameeyneynaa sida hadda midkan yar oo kale asaguna sidoo kale ayaynu click sineynaa waa soo jiideynaa ka bacdi asaguna waxaan arkaynaa inuu yahay 165 5 ta ayaynu ka tagaynaa 16 pips ayuu noqonayaa asaguna markii la convert garanayo points to pips ayaa la sameeyaa waxa kale oo sameyn karnaa calculator-kan qaadanaynaa nambarka opening-ka ah iyo value-ga ayaan kala jareynaa oo candle walba tusaale ahaan hadaan kala jarno 1.11179 minus closing-ka kaas opening-ku ahaa closing-ka ayaanu ka jareynaa oo midka hoose ah price-ka hoose ah sidaana waa lagu ogaadaa iyaduna sidoo kale to iyaduna waa 1.110 1.4 oo ka saaydo marka kala jirtaan 16 pips ayaa noqonaysa pipsku the 4 digit waxa la isticmaalaa decimalka 4ta number oo ka dambeysa ayaa la isticmaalaa waa 0016 5ta iska daayadaarto aan round of ku soo bisaana 17 wad ka dhigi kartaan ayaduna laakiin 4ta aan baa la isticmaalaa taas waa halkaas ayada ah runtii hal xabo oo ayaduna marka ugu dambeysa ayaan soo bilaynaa ka bacdina the value-ga ama qiimaha pip walba uu leeyahay iyo qaacida iyo calculation ayaan gali doonaa kan ayaan tijaabinaynaa markaad soo jiidaan asaguna waxaad arkaysaa inuu 374 points uu yahay afarta ayaad ka tegaysaan 37 pips ayuu noqonayaa asaguna marka hore waxaan sharaxayaa qaacidada pip value ayaan sameynaa oo ah qiimaha pipka ayaanu sameynaynaa marka waxaan waa inaanu sameynaa marka value 1 iyo value 2 si aan u helno marka value-ga pip walba u leeyahay value 1 waxa uu la mid yahay marka lots ka lagu dhuftay 100,000 oo lagu dhuftay price 1 so lot-ka hadba waxaad ka dhiganaysaa lot-ka adigu aad doonaysid inaad suuqa ku gasho laakiin 100,000 waa qaacidada waa joogtada price 1 waa opening price-ka hadaynu isticmaalno tusaalaha aynu haysanay value 1 ayaa wuxuu la mid yahay lot 1 ayaan kasoo qaatay lot-kayga lagu dhuftay 100,000 lagu dhuftay 1.11175 oo ah opening value-ga candle halkaas idin kaga muuqda intaana ka bacdina waxay la mid tahay 111,775 dollar ayaa la mid tahay taa waa value 1 ki weeye aynu sameynay tusaalaha halkan inoo iga muuqda ayaynu ku sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa marka value-ga labaad ayaynu sameynaynaa markana value-ga labaadna asaguna waxaan isticmaalayaa oo la mid yahay 1 ayaan isticmaalayaa lot-kaygii lagu dhuftay 100,000 ka bacdina lagu dhuftay closing price-kii candle-kaas arkaysaan oo ah 1.11011 kana waxa uu la mid yahay 111,017 dollar differencigooda markii la kala jaro oo labadaa la kala jaro labadaas lacagood waxay noqonaysaa 106 iyo
$4 ayay noqonaysaa. Kabacdina $104 waa dhammaan 16 bib oo kaan la ka koobnaa, laakiin hal bib ayaynu u baahanahay. Hal bib saan u helna marka waa inaynu 16 bib u qaybinaa 165 inaan u qaybinno weey. Kabacdina waxaa inoo soo baxay $10 ayaa inoo soo baxaysa marka ayada ah. Waxa uu la mid yahay hal bib walba oo ka mid ah kaanolkaas 16 ka kooban, hal bib walbaba waa $10. Waa candle ka koobnaa 16 pip ayaynu ku galnay lot 1 ama hal lot baynu ku galnay $164 ayaynu ka helnay, halkii pipna wuxuu nagu fadhiyaa $10 weey macnaha dhabta. Intaa inaad fahantaan ayaan jeclahay. Waana sida lagu helo the value-ga pip walba iyo candle walbaba toralkiisa qiimaha uu ku fadhiyo. Intaan casharkan casharkiisa kale aan ku kulmayno oo weliba practical ah, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo nabadiino.